magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayaan dufcadii 8-aad wax ka baratay xarunta dhimirka ee Sahan oo baratay xirfadda dawaarka. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, mas'uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyahanno, culimaad diin. Intay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay maamulaha xarunta dhimirka ee Sahan, Bashiir Maxamed Jaamac, iyo agaasimaha xaruntaasi Kayse Xasan, waxaana tilmaameen xaruntani iyo xirfadaha kala duwan ee ay ka bartaan dadka halkaasi wax lagu baro. Waxaana yidhaahdeen waxaa xilliyada dhaxanta aad ayay dadkani ugu nugul yihiin. Qofkii dabaysha iyo dhaxanta aad arkayso uu qofkii meel cidla u joogsado, waqtiyada kale u sii nugul yihiin waqtiyada Ramadaanka, taasoo iyaduna dhibaatooyin badan ay ka hor yimaadaan marka la wada xidho hudheelada, makhaayadaha, xaafadaha wax laga cunayo. Waa waqtiyada iyaguna aad u sii nugul yihiin. Taa darteed in ay dadku xoogga saaraan sidii ay dhammaan uga wada qayb qaadan lahaayeen arrintan, haddii aan dadka aad loogu dadaalin waxay imanaysa mashaakil fara badan. Innakana marka waxay nagu noqonaysaa cuquba iyo inkaar. Si waxaan aad yaadanaan anagu run ahaan ka saanaan aan aad yaadanaan loobi karin runtii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo isaguna ah runtii sheekeyna weyn ee runtii Soomaaliland aad iyo aad ay ugu hurato khayrka iyo samafalka badanna leh. Isaguna waxa uu intaana la barbar taagnaa dadaalada aadka ugu badan sidii meeshan ee cagaa iskula taagi lahayd, isagoo hawshaas oo dhan u wada sheekhu Ilaahay dartii oo aan cidna waxba kaga doonayn. Dowladda hadda jirta ee Soomaaliland xilku ka sii dhamaanayo, annagoo aan ku lahayn wax miisaaniyada bajada, waxa aad ugu guntado dadaal badan ka galay madaxweynaha iminka xilka koraya, isaga iyo madaxweynaha xilka ka sii degayna dadaal badan bay taa ka galeen. Runtiisa aan ahaan aanu mar kasta xoogga saarnaa qaybta farsamada gacanta, waxaa ka mid a layd gelinta, waxaa ka mid a qasabadaha, waxaa ka mid a wastaadnimada, waxaa ka mid a nijeernimada farniicharka. Laakiin hadda qaybta maanta qalinjabinaysa waxa weeye waa qaybta dawaarka. Waxaan markaa ujeedadan u baleen waxa weeye in xirfad qofka lagu sameeyo shaqo abuur waa inuu jiraa qorshe lagu celinayo si aanu halkii uga bilaabin, waana arrin muhiima. Raggan ku dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyeyna ilaahay khayr ha siiyo dhammaan wixii ciddii ka qayb gashay arrinkan inay ka howlgashana ilaahay khayr ha siiyo. Talaabooyin bay qaadeen halaga sii kordhiyo. Dhinacoodaygu waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, siyaasiyiin iyo xubnihii kala duwanaa. Waxaanay tilmaameen macallimiintu waa iska mushaharisannahay, laakiin wixii buug ah iyo wixii qalin ah iyo imtixaanku bilaa lacag ku qaadan ballan qaadan hadduu ilaahayna halkan waxaa laysku baraa qur-aan salaadii waa tukataan, waalidkii maanta waa ka foorarsanaysaan markii hore la dagaalamayseen. Macnihi behaviorkiinnii iyo dhaqankiinnii hore oo dhan wuu isbedelay. Dhaqankii bini'aadamka ee wanaagsanaa ayaa maanta haysataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka albaabka ka baxdaan in aydu sida maantaba aad tihiin aydu noloshiisa ku sii wadaan. Waxaa la yidhaha alwuqaayatu khayrun min alcudaaj. Cudurrada intooda badan waa wax laga hortegi karo haddii dariiqii loo maro. Dhimirkuna waa ka mid waxaasoo dhan waxay la tahay inaynu u fakirro dadaalkeenna waynu arkaynaa Soomaaliland runtii maanta waxa weeyaan xagga bulshada korolaa ka yeel lacag badalaa kamama qaado meelola wax ka siiyaba anaa qaar ku jiraa badalaa kamama qaado ilamadaa waxbarsay iyagoo buka soo galay iyadoo bogsaday shirkan loo qaaday ilaahay ha u siyaadiyo. Talaana waxaa leeyahay yaa inuu kasaaskii ku dhaqaaqi kolka la sii daayo yay saaska cunin oo sigaarka cabin oo meel xulmar. Waa runtiisa xaaja cabdi in dowladdina ay wax ku lahaata marka ugu yaraato layrka iyo biyaha hadaa la qaabili karo waa la isku dayi doonaa insha allahu. Aad iyo aadna dee dowladdina imika waa kala wareeg madaxweynaha cusubna waynu ducaynaynaa isaga laftiisa waxa sheegteen inuu idinla dadaalay ayaa sheegteen. Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Aadan Siiro oo isagu hirgeliyay xaruntani dhimirka ee Sahan. Waxaanu tilmaamay mahadda Ilaahay kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Bashiir Maxamed Jaamac oo xaruntan hogaamiyaheeda ah iyo bahda khayrka badan leh ee shaqaalaha ee nooc walba leh
إلا بدها بينمو يسدح لها بينمو يغو حقاتا فرقود كو ضيتهاي عرفوتين نو سوچين والدين شيقيا نبكا إنوغو أقوانتا بضل إنوغو لعكتا بضل أي عرفوتا ديماشا كجرت ننكليا أو مانتا قف هينكرا مجر ولو أكاسوا أيانك هينكرا يا إلمكلي لح بقولو قف وحرومها لقوها يا qormeeshan halka soo gurmado si kastaba haatee xanuntani dhimirka sahan ayaa sanadii ugu dambeeyay sameeyay horumar la taaban karo iyadoo dad badan ay ka qalin jabiyeen waxna ka barteen ismaan ahmed ismaan star tv hargeysa